شركات ايو شقيسو افر بقول ايو سديتان كون قف كبضان ونص مليون كون اوان ايو سوكولا اي سميسو قريها دياردوين تليفونو وحر باي سميسو وشركة ات اي ات عانو اه اومان تقفل بيقانا انك هدلنا السلام عليكم ولكن احمد ايو مقال عصب مقالك ان شاء الله وحسأكينا دور حقيقة دوين اكوغين شركة سامسونج وحاديك على شركة سامسونج انكو براتكيلي تي في اما سوكا للتليفون لكن شركة سامسونج انتاس اد يو اد اي وينتاي حقيقة اوهر سوطة شركة سامسونج وحالا اس اسي كن سغال بقول صدن ايو سيديدي مركة واحدة او ماهن كن سغال بقول صدن ايو سيديدي وحاليكو بالعواتي ان اي بريس اما سوكا لنودك ليقانا ان اي ايويسو qalabkeedu ugu horeeyay oo technology soo saartay wuxuu ahaa 1970-kii ay sameysay TV oo ah TV black and white ay sameysay soo kale magaca Samsung ama shirkada Samsung magaceeda waxa la wadaa Sam oo ah 3 iyo soo kale Song oo ah xidig marka 3 xidig ayaa la wadaa magaca Samsung hadaa loo fiiriyo soo kale culture-ka oo Korean-ka oo ay ku soo jeeday shirkada Samsung 3 xidig waa shay adiga high class ah marka waa shay adiga وين وحير ما أهل مركا سدحت حدق شركة سدحت حدق سو كل هذا أمر ليس شركة سامسونج إنك أكتر كلي تليفون تي في أما تلاجو وحنقول لها وقلدنت هاي شركة سامسونج وحيلها هاي محاوس ما تصدقت شركة كل دول صدقت شركة أو أه شركوين آت ووين قريها أما صراحة وين بستو سو كان قلب كتقال كيس ميسا ديارضوين كلوكو تقال تي ما أدري أو لوي قانا F 16 سو كأي واحد ميسا KF 16 sanjalay kuuri ee soo jeeda iyo dabaaboyinka dagaalka lagu galo marka dabaaboyinka arto marka dagaalka galay adiga qalab kala duwan oo dagaal ay sameysa iyo shirkooyin kala duwan oo mid walba wax kala sameeyo sawna qana soo kale Apple iyo Samsung waa shirka oo marba loo dhaho Apple fiican Samsung fiican Apple fiican telefoonada iPhone telefoonada Samsung Samsung waxa sameysa soo kale processor-ka ku jiro telefoonka iPhone badanaa qofka sameyn jiray waa shirkada Samsung dalooyin ku jiro telefoonada iPhone qofka sameeyay waa shirkada Samsung hadda isu dir mashiinka laakiin muddo dheer qofka sameen jiray dalooyinka processor-ada oo shirkada iPhone waxay ahayd shirkada Samsung soo kale looga aan gubarnay shirkada Samsung oo noocan ah waligiis nooc ah ma ahan jirin noocan wuxuu ka bilaabay adiga 1993 ilaa hadda ayuu noocan yahay laakiin ka hor noocan oo jidin ayuu ahan jirin hadda marka la dhismaha walaabaan hadda taqaanin Burj Khalifa oo sarta adduunka ugu dheer hadda ay tahay qofka dhisay ama shirkada dhistay waa shirkada Samsung dhismaheedaas maxaa la adiga qalabka lagu dhisay wax dhan qofka keenay waa shirkada Samsung Burj Khalifa kelima aan soo kale laba sar dhahay labadan sar oo lahay sarta mataanka ama laba sar mataanta ah dadka dhisay soo kale waa shirkada Samsung iyo soo kale sarooyin kala duwan oo aad caan u ah Samsung ayaa dhistay hadaan sii gudubno dhinaca robotka ama soo kale robot waxa uu dhaaf Soomaali nin rajul aal dhaaf carabiga laakiin nin bir ah ama qofka birta ah ninka birta ah ما اخر حوار اسمه لكن روبوت كده اقول نسوق له سامسونج حيث ما يسوي مثل لهاي اس جي ار 1 او قف كتوغن كرو الى 3 كيلومتر marka meesha la meesha stoogo isla meeshii toogana hatta hada 3 كيلومتر oo ka fog yahay TV yada sidoo kale waxaa caan u ah shirkada Samsung laakiin LG meesha ku jirto shirkooyin kale duwan meesha ku jiro laakiin Samsung 10 ka sano la soo dhaafay shirkooyinka ugu fiican number 1 ku jirto waxa ahayd shirkada Samsung ama TV yada Samsung ma aha kale TV waxay number 1 ugu jirtaa shirkada Samsung hadaan fiirino taleefannada TV yada bahaladan adiga oo marka wado socod oo xayeysiista ah soo kale Samsung ayaa sameeyso muumadi wax lagu save gareysto ama adiga wax lagu keydsado Samsung ayaa number 1 adduunka ka galeeyso soo kale Samsung waxay leedahay magaalo dhahayo Samsung Digital City magaaladan soo kale ama Samsung Digital City magaaladan dhahay waxa ka shaqeeyo kili 3500 shaqaalo soo kale waxa la dhahaa meeshan ama magaaladan ama dhismahan ay leedahay Samsung qalabka ku jira ama technology-da ku jira ilaa hadda xataa adduunka lama soo bandhigin marka wax yar ma ahan sidoo kale Samsung waxay sanad walba bixisaa $100 million marka $100 million ay ku bixisaa kili wax faa'iido ka soo gashan malahan ama lacag ay ka faa'iidana malaha boqolkaas milyan dollar waxay u bixisaa kili isbitaal ay sameysay isbitaalkaas oo ah takhaatiirta lacagtooda iyo dadka shaqeeya lacagtooda dhan ayay bixisaa aydan waxay ka faa'iido malahan marka aad ahaan taas kii Samsung sameeyay shirkooyin kala duwan oo aad u weyn ayaa sameeyo oo ah adiga waxa la hadiga acmaal gheer ribxiya ama shaqooyin ayada oo lacag ay ka faa'iideynin shirkooyinka aad u weyn ayaa sameeyso af Soomaali ku dhahay maqan acmaal gheer ribxiya ama waxaad arto non profit ma la mushriki adiga hadda taqaan acmaal gheer ribxiya wax la wado hoos igu soo qoro soo kale hadda waxaa caan ah saacada telefoonka ah laakiin shirkadu ugu horeysay oo sameeyay waxay ahayd shirkada Samsung intu soo bixin waxaan dhan waxay sameeyay shirkada Samsung ayaa sameeyay saacad
تليفون اه سو كره تليفون دون اه او سمارت شركه اوغرس وهي شركه سامسونج ما اه شركه سامسونج شركه ير وشركه اديغا اد وين وين اشيد وحا كدريميسا ماركا لو كدهو 27% دخلي سو غلاي كوريا وشركه سامسونج ماركا 27% وحير ماهم ماركا شركه سامسونج ما اه شركه او كلي اه تليفون تي في ام سوق التلاجو وشركه اد يو اد وين وقال كان ان شاء الله ما انت ميشا ايون وكا هذا فانت او كفا ايدي سوق له هاي يلوين لايك هذا يجر سوق له شركه او مسخ هذا كبريكسنيس او دي شركه دان جعلها ان انفورميشن كو اوغادو حقيقه وخ كسابسن كومنت يو سوق ان شاء الله انغنا ان صوت ياري ايان اسكو ديا ماركا ماركا حنا لها ولكن احمد وانا مقال عصب والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.